mas'alada ku saabsan ninku inuu xaaskiisa naaska ka nuugo aan kala qaadno. Tabcan waxa loo sameeyo nacf iyo caano lagama raadsadee, waa nooc istimtaaca ka mid soo ma, waa nooc istimtaaca ka mid. Marka haddii uusan wax caana ka nuugin laakiin uu naaska afka geliyo wax caanase uusan ka nuugin, markaasi inay bannaan tahay shaki kuma jiro. Maxaa yeelay axaadiista tilmaamaysa istimtaaca iyo rag iyo dumarka gogosha iyo galmada ka hor waxa dhex mara, axaadiistaasi ma aynan diidin, cumuumkeedana waxaa laga qaadanayaa inuu bannaan yahay. Wax sharcan diidayana ma jiro, waa nooc istimtaaca iyo mubaasharada iska bannaan ka mid. Suura waa suurada, waa hadduusan caano ka nuugin. Suurada labaadi waxa weeyaan inuu caano ka nuugo laakiin uu iska tufo, caanihii markiisa afkiisa galaan iyadana iska tufo, iyadana way bannaan tahay, wax ishkaalana ma leh. Suurada saddexaad waxa weeye inuu caano ka nuugo caanihiina liqo. Soo ma, ninkaasi caruur ilmihii buu qadiyey. Marka kaas suurada iyada ah oo markii intuu caano naaska ka nuugo caanihii uu liqo, suuradaasina sida raajixa ah way bannaan tahay. Jamaahiiru ahlilcilmi waxay leeyihiin wax ba'siya ma leh, sababtu waxay tahay sharcan wax diidayaan jirin. Haddii la yidhaahdo soo ma dhici karto caanahan uu islaanta ka nuugay in ay xurmo keento uu noqdo sidii ilmaheedii oo kale uu noqdo, jawaabtu waxa weye maya. Lianna jamaahiiri ahlilcilmi waxay qabaan marka naas caano laga nuugay uu keenayo xurmo uu keenayo, shuruud bay leedahay. Shuruuddan axaadiista tilmaantay waa goorma? Waa inuu ilmuhu yar yahay oo caanuhu jirkiisa wax tarayaan, laba sano iyo wixii ka yar, caanaha uu cabbayna lafihiisa kobcinayaan, jirkiisa oo nafaqaynayaan, waa ilmo yar. Markaasaa wuxuu nuugay ay keenayaan taxriim keenaya. Marka labaad, shardiga labaad, nuugmada uu nuugay waa inay shan nuugmo noqoto, sidii xadiidka caaisha tilmaamaya, shan goor intuu nuugo, mid walba intuu afka gashado nuugo inuu kala baxo isagoo sidiisa u daayo ilmo, haddana ku noqdo sidiisa u daayo, haddana shan goor markuu saa u nuugo ayay xurmadu imaanaysaa. Soo ma? Tayib, ninka weyn marka ilmo yar ma aha. Soo ma? Ma hadduusan ilmo yar ahayn caanaha naaska uu ka nuugayo saamayn kuma samaynayaan. Jamaahiiru ahlilcilmi baa sidaa qaba, wax saamayn ku samaynayaan ma ay jiraan. Xadiis baa jira Saalim mawlaa Xudayfa oo guri ku noolaa oo gabadhii ajnabina xaafadda ka ahaa, xaafaddii ku dhib ku rafaaday, kadibna nay gabadhigu wuxuu ku yidhi xadiidka Bukhaariga, nuuji buu ku yidhi si aad yah xaaraam u kaga noqdo, yacni wax si uu maxram kuugu noqdo. Xadiiskaasi waxay leeyihiin ama muxuu ahaa xaaja keentay oo xaaja khaasa ama aduu si bay u awilayaa. Laakiin jamaa'iru ahlulcilmi waxay qabaan ilmaha yarkaabay caanuhu saameeyaan ee ninka weyn ma saameeyaan. Sidaasina waa madhabu saxaaba ridwaanullaahi calayhim. Cabdirazaaq fi lmusanaf wuxuu ku keenay cabdullaahi lmascuud, maya nin baa xaaskiisii caanihii ku istaageen, naaskiiba caanuhu ku istaageen, markaasuu intuu ka nuugay buu tufay.